subax wanaagsan qodobada warka subax ka waxa ugu waaweyn farmaajo qaladayn dib loogu noqonayo heshiiska 17kii September iyo doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyay gudoonka golaha shacabka oo iclaamiyay fadhi gaar ah oo kula hadlayo farmaajo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh oo markale ka digay in ciidanka qaranka loo adeegsado siyaasad Mareykanka iyo midowga Yurub oo ku baaqay in dib loogu laabto miiska wadahadalada arrimaha doorashada dalka shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay go'aankii ra'iisul wasaar Roble oo ku diiday muddo kororsiga iyo doorashada dadweyne oo dib loogu laabtay dawladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgalo la sameeyay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaabe oo ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyay ee dalka iyo khilaafka wali ka taagan tijaabada nukliyeerka ee Faransiisku ku sameeyay saxaraha dalkii uu hore ugu meesan jiray ee Algeria. Farmaajo ayaa ogolaaday in dib loogu noqonayo heshiiskii 17kii September iyo doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyay. Dhanka kale gudoonka golaha shacabka ayaa iclaamiyay fadhi gaar ah oo kula hadlaya farmaajo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Warsoosaaraheena subax maxamed abuukar ayaa inoo warramaya. Maxamed Cabdullaahi farmaajo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ayaa xalay jeediyay qodbad uu shalay u ballan qaaday inuu la hadli doono dadka kadib markii labadii maamul goboleed ee garbihiisa ahaa ay ka soo horjeeseen muddo kordhinta sidoo kalena ra'iisul wasaare Roblesna uu diiday qorshaha muddo kordhinta kuna baaqay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto doorasho saldhigna u noqon doonta heshiiskii September 17-deeda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday farmaajo ayaa xalay jeediyay qodbad ay u muuqatay mid oo dhinacyada badan ee madaxweynuhu markii hore uu ku tiirsanaa ay kasoo xirxirmeen kadib markii garbihiisu ay baneyeen labadii maamul goboleed ee taabacsanaa Villa Soomaaliya kuwaasoo si cad u diiday muddo kororsiga xildhibaanada federaalka ay u sameeyeen 12-kii bishii Abriil. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowlado shisheeye uu sheegay inay ka shaqeynayaan caqabada dalka iyo xasiloonida. Waxaa markii hore soo hadal qaaday xaaladaha amni ee ka jira magaalada Muqdisho shaqaaqooyinkii dhacay taasoo beddelkeeda hadalkiisa uu ku sheegay in asaga uu garwaaqsaday in uu u tanaasulo dadka Soomaaliyeed iyo in sidoo kale dowladdiisu aysan naba colaadaysan ka shaqeynin oo door biday in caasimadu ay noqoto meel nabdoon sida uu jiray farmaajo. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqeynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo uu muuqda in markan uu ka tanaasulo muddo kordhintii labada sano ahayd uu ku taamayay kadib markii baarlamaanku ay u sameeyeen 12kii bishii Abriil ee waa bishan sii dhammaanaysa. Farmaajo ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta doorashada waxaana sheegay in maalinta Sabtida ay soo socoto uu hortagi doono baarlamaanka isagoo khudbad ka jeedin doona. Qodobadiisana ay u badnaan doonto in laga noqdo heshiiskii muddo kordhinta labada sano ahayd. Sidoo kale farmaajo ayaa saxiixayaasha heshiiskii September 17-deed ugu baaqay in mar kale la isugu yimaado shir degdeg ah si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka, asagoo se xusay inaysan jiri doonin wax shuruud ah lagu xiri doono, taasoo kaga gol lahaa shuruudihii faraha badnaa ay watay labada hogaamiye Puntland iyo Jubaland oo hadda u muuqanaya
كو مدحوينة وكسي عفيفونا يمرك الله يقول قد بدي سي حالي ولا ليال ما دام أنا هاي إلى ليه دستورك أين واجب يقوله إن عن سودي لتره هيش سيدي سياسات إهور اللوجاري هي شرعي ودم بي إقولها شعبك وميل مري وحامالنت سبت ذا أن هور تقدونا قولها شعبك جمهورية فدرالك الصومالية سي دالك أن دب لوغو سوء عليو هنانكي دورشو AI هشيسك أي قوة دقارين دولة فدرالك آه هي دولة قبل يضا دولة فدرالك الصومالية وحي آمن سنته أم آمن سنيد ولنا أي حال واركتها إن وداد كليه أفورا أي تهي مدة وضع حضلك إسخانعينتا إستنازلك إيوه إن لو صلابته ميسك وضع حضلك إيوه لدى ما يستيري هشيسكي تضويتون كي سبتمبر إيوه طلبحينتي قدقة فرسموه أي بيدوه أي فبرايو لحيتون كي لبدكن يلواتي كود وحان رمان سيحياش هشيسكي تضويتون كي سبتمبر أنو باقية إي سيدك دقا لا يسوي ما هذا سيلوغا وضح الله هيرقل انت هشيس كاس كدبن الله وصيحه يضو آنان وحشود أن لغو حرين وقدم بينتي وحان فرايا هاي أداها أمنك إني إلاليان حاسلوني ذا عاسمد يبت قبك شعبك صوماليا لغان فوقادو وحكسته أودالين كراه ugu dambeyn farmaajay oo ku baaqay dhinacyada Soomaalida inay joojiyaan wax kasta oo dalka u horseedi kara xasiloonida siyaasadeed asagoo fariyaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida amniga caasimada badqabka shacabka iyo in laga fogaado isku dhacyo kasta oo ka dhaca caasimada taasoo qalqal amni gelin karta shacabka Soomaaliyeed dadka dursa siyaasadda Soomaaliya ma ka falan qooda ayaa qudbadii xalay madaxweynuhu jeediyay ku tilmaamay إني أمو قطة إن فرماجو دمان باي كسو حرمين البابدي كلا او هايستي مركي هوري أينا هادا تهي فرصد كليا هور تاله إن مركلا دبلو غلابتو تيندادا أفسيوني هالكاسو يكودا هادلي دونان أساق يهو قامياش دولد قبل يديدا دالكا وانا عرين كوكاس بيسا فرماجو إن تلابداسو قادا كد مركيا ديودو دمباي دي دي مدو كرور سيجي لابودا سراع هيد بارماان كو ساميين سيدو كلان دقالي دولد لغا جرتي دولد ايان وجي سيدور كي بلو قدن بي دقالي يريه كد مركي buuq badan oo ka dhashay doorashada Soomaaliya Madaxweynaha hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markale ka digay in ciidanka qaranka loo adeegsado qaab siyaasadeed waxuuna hadlay khudbadii kadib xalay madaxweyne farmaajo waxuuna Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jiraayid qabtay uu sheegay waxyaabaha ugu horeeyay uu ka hadlay ay ahayd in aan la siyaasadeen marnaba ciidanka qaranka dawladda Soomaaliya dowladdu ciidamada amniga ah siyaasadda ka deys in badan aadan intii yareedo la siyaasadeena dhibaatooyinka ka dhacday maanta waa la arkay waa taa aan leenahay qaxaha laga joogo dadka oo maxan ku baraka maxo yaani qaxin ciidamada amniga sida uu prime minister ku amray xiriyahooda ku noqdaa awaamirta dastuuriga ana ha ilaaliyaan hana qaateen amar kasto aan dastuurka sharci waafaqsanayn inay diidaan ay xaq u leeyeen ha diidaan sida kuwa badan oo geesiyaal ah ay muujiyeen oo ay yiraahdeen maya dastuurku waxaan u qabin mana la xukumaayo mana yeelin sidaas waa sida saxda ciidamada laga rabo waxa dastuurku qabana inay yeelaan waxa dastuurku uu diidan yahay inay oo ay ilaaliyaan difaacaan dastuurka sida uu dhaqangelaa laana dastuurku waa waxaan shan ku soo heshiin ayaad munazzal amaa shalan ku soo heshiinay hadii wax ka qaloocdan maanta soo imaanina haddana waa kiishiinana dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale deganaansho nabad iyo in ay ku kalsoonaadaan xalku inuu mar walba ku jiro siyaasadda iyo wada hadalka madaxda siyaasiyiinta ee dalka ee heerar kala duwan leh ayagana waxaan ugu baaqayaa inay u soo diyaar garoobaan in laga wada hadlo siyaasadda tanazzul in la muujiyo dadkeena in loo turo dowladnimadeena urdunka in loo turo ayaan ayagana ugu baaqaya nabadan ku baaqaya markale iyo markale waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo baasha caalamka meel kasta ay joogaan
kuwa codkooda nagu biiriyey, kuwa nagu canaantay, kuwa nagu bogaadiyey, kuwa nagu ammaanay, intaba waa mahadsan yihiin. Dhammaan waxaan u dareemayaa wanaagga Soomaaliya ayay ka talinayeen, ayaguna waa mahadsan yihiin. Inta dhimanna hana garab istaageen, hanala kabeen, hore hanoola wadeenaan leh. Siyaasiyiinta ma waxaan leh mas-uuliyiinta xilkoodu dhammaaday ee xilgaarsiinta level kasto ay yihiin hoosa u soo noqdaano, aqliga u soo noqdaye ha fahmaano wanaagu meesha uu jiro. Maanta caawa Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa ku baaqay in dib loogu laabto miiska wadahadalada arrimaha doorashada dalka. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo warramaya. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa amaantay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle inay kasoo horjeesteen muddo kordhiska ayna ku taageereen 17-18 Sebtembar. Fariin lagu qoray barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka ayaa loogu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo jidka cad ee wadahadalka iyo nabadda sida lagu sheegay fariintaas. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanka ayaa isna fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka, wuxuu ku ammaanay dhiirranaanta ay muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamulada ee ku saabsan in doorasho wadar ogol ah ay waddanku ka dhacdo. Berlanka ayaa sheegay in gacan ka hadal aysan meel ugu bannaanayn Soomaaliya, jidka kaliya ee bannaan uu yahay wadahadal. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Qoraal ay si wadajir ay u soo saareen labada maamul ayay ku yiraahdeen, waxaan isla qaadanay inay dalka si degdeg ah ugu dhacdo doorasho meeshana laga saaro nuuc kasta oo muddo kurin ah. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goorsi horeysa war ka soo saartay xisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho, taasi oo u dhexeysa ciidamada taabacsan madaxweynaha waqtigii isu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka. Qoraal ka soo baxay safaaradda oo si toosa ugu socda madaxweynaha waqtigii isu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee dagaalka isku rogay uu burburinayo rajada ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Khilaafka siyaasadeed wuxuu burburinayaa rajada Soomaaliya, waxaana mar labaad ka codsanaynaa dhammaan dhinacyada inay ka waantoobaan rabshadaha, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lagu baahiyay barta Twitterka. Safaaradda ayaa si toosa u fartay Farmaajo iyo Rooble oo ah madaxda u sareysa ee dowladda waqtigeedu dhammaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib ay u bilaabaan wadahadaladii loogu arrinsanayay doorashada ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah. Waxaan mar labaad ugu baaqaynaa Farmaajo iyo Rooble inay dib u bilaabaan wadahadalkii ay la lahaayeen madaxda dowladda xubnaha ka ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Tani waa wadada kaliya ee hore loogu soconayo, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey go'aankii ra-iisul wasaare Rooble uu ku diiday muddo kororsiga, iyadoona doorashada dadban markaa dib loogu laabanayo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho. Maadaama maanta maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo kaleeta iyo ra-iisul wasaaraha ay ku dhawaaqeen in la hirgeliyay heshiiskii 17 September, waana fikir maasha allah waqtigii loo baahnaa ku sii adandhi karaa. Wallaahi aniga horta waxaan degnaa xaafadan siigaalo, waa ka qaaday xaafadayda, badana probleemada kaleeta imtixaanaa sameynayay. In la heshiiyaayo wax weyn waa wax weyn, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa hadalkii uu ku hadlay ra-iisul wasaaraha iyo muxuuahay labadii madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee yidhi muxuuahay heshiiskii 17-kii doorashada ha lagu noqdo, ciidamada ha la kala qaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa wax weyn oo aad iyo aad loogu farxo weeye, waayo saaka magaaladu way qacay. Aniga laftayda kula hadlaya caalamiin, waxaan u arkaa wax wanaagsan oo soo kordha inay tahay, sababtoo ah tallaabo kasta oo la qaado oo dalka iyo dadka ay dantooda ku jirta waa wax mudan in la soo dhaweeyo. Waxaa alla wixii wanaagsan oo yimaada niman baa diidi doono inay dulmi ku tahay arki doona, laakiin waanu soo dhaweynaynaa nidaamka hadda taagan oo ilaahay nimanka madaxda ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo keenay ra-iisul wasaarahan la qaatay. Aad baan usoo dhaweynaynaa adeer, waana horumar. Wax kasta oo talaabo kasta oo dalka madaxa ugu jirtana waa soo dhaweynaynaa. Waa fikrad aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo diinteena inaan anaga xafadeena loogu baahan yahay shacab ahaan, ka mas-uul ahaana dowladdii qaranka. Waajibaadka ay fulisay waa danagulaad wanaagsan oo dan guud ah ummadda Soomaaliyeed u ah. Qolooyinka mucaaradkana waxaan u sheegayaa in dan guud dalka loogu dhaqaaqo bisha Ramadaanka ah, dartii shacabka iyo dalkana loo turo, siyaasaddii ay isku hayeenna ay ku xidhnayd taariikh 17 September in dowladdu ra-iisul wasaarahii maanta uu ku dhawaaqo. Aad baan usoo dhaweynaynaa haddii aana dadka degan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo la sameeyey. Mar kale, Maxamed Abuukar ayaa inoo warramaya.
ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa sacdii la soo dhaafay waxay howlgal ay ka sameeyeen dhowr tuulooyin oo hoosaga shabeella hoose ay sheegeen inay ku dileen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka mid a ciidanka dowladda ayaa sheegay in ciidamadu ay ka howlgaleen tuulooyin badan oo Al-Shabaab ay isku abaabulayeen, kuwaas ay doonayeen in weeraro ay ka geystaan. Tuulooyinkaas waxaa ka mid a deegaano hoosaga Janaale oo shabeella hoose ka tirsan, kuwaas oo ay ciidamada dowladdu ay sheegeen in Al-Shabaab ay qorsheynayeen halkaas ay abaabulaan weeraro u muuqda kuwo qarxiya ah. Waxay kaloo ay sheegeen howlgalka Al-Shabaab ay ku dileen 11 dagaalyahan, sidoo kalena ay gubeen 2 ka mid a gaadiidka dagaalka ah ee nooca Soomaalidu u taqaana Cabdibilaha, kaas oo ciidamada ammaanku ay sheegeen ama militariga Soomaaliya in ay qorsheynayeen weerar duulaan oo Janaale iyo xeendaabkeeda lagu soo qaada. Janaale waxay ka mid ah deegaanadii Shabaab lagala wareegay sanadkii hore, kaasoo ciidanka dowladdu ay joogaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ugu dambeyn waxay sheegay inuu sii socon doono howlgallada Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayna doonayaan in guud ahaanba shabeella hoose ay ka saaraan. ciidamada dowladda ayaa inta badan waxay howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano iyo degmooyin ka mid a shabeella hoose, hase yeeshee mararka qaarkood waxay la kulmaan iska caabin xooggan iyo qaraxyo Al-Shabaab halkaas ay ka geystaan. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Shabeelle Cali Guudlaawe ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa hoygiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqasho ugu tagay. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, sida rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida loogu gudbi karo caqabadaha taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Hirshabeelle ku bogaaday go'aankii dhiirnaanta lahaa iyo geesinimada ee uu ka qaatay siyaasadda cakiran ee doorashooyinka dalka. Kulamada looga hadlay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo caqabadaha hareeyay doorashooyinka ayaa ka socon doona magaalada Muqdisho. Shalay Gabaldhici ayay ahayd markii madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ee go'aan mideysan ka qaateen arrinta muddo-kordhinta ee dalka qalqalka gelisay, taas oo ay ka soo horjeesteen una soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, taas oo siyaasadda dalka wajiga kale u furtay. Ugu dambeyntiina, khilaaf ayaa weli ka taagan tijaabadii nukliyeerka ee Faransiisku ku sameeyey saxaraha dalkii uu hore u gumaysan jiray ee Aljeeriya. Khilaafka weli ka taagan tijaabadii nukliyeerka uu ku sameeyey saxaraha ee dalka Aljeeriya ayaa weli taagan, oo saameyn taban ku leh xiriirka labadan dal oo 6 sano iyo dheeraad kadib subaxnimo 13 Febraayo 1960 4:05 uun kadib markii ciidanka Faransiisku bombo nukliyeer ah ay ku tijaabiyeen saxaraha Aljeeriya ayaa madaxweyne Charles Farin u diray wasiirkii militariga. Qaraxa bamka ah ayaa ka buuxday oo markaa loo bixiyey magaca Blue Jerby iyo waliba 16 qarax oo nukliyeer ah oo ka dambeeyey Aljeeriya laguna tijaabiyey ayaa loo arkayey in lagu muujinayo awoodda iyo waliba horumarka Faransiiska. Hayeeshee waxay jawigu ahaa in 6,500 oo isugu jira injineero, askar iyo cilmi baarayaal Faransiis ah ayaa ka shaqeynayay mashruucaasi, oo waxaana kaalinayay 3,500 qof oo shaqaale muruqmaal ahaa. Guud ahaana waa nagintaa warkii subax.